dawladda Kenya oo qayb ka ah hawlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa ka qayb galaysa hawlgalka wajiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada Jubaland gaar ahaan gobolka Jubada Hoose. Hawlgalkan oo mid la qorsheeyay ayaa la filayaa in dhawaan uu ka bilowdo Jubaland, waxaana qorshaha ugu weyn ee Jubaland uu yahay in la wareegaan degmada Buule ee gobolka Jubada Dhexe oo ah magaalo istaraatiiji ah. Sidoo kale hawlgalka lagu qabanayo degmada Buule ayaa waxaa ka qayb qaadan doona diyaaradaha Mareykanka, kuwaas oo dagaal dhanka cirka ka caawin doona ciidamada danab iyo daraawiisha Jubaland. Diyaaradaha Mareykanka ayaa asbuucyo ka hor duqeyma culus ka fuliyay deegaanada hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubada Hoose. Wasiirka warfaafinta Jubaland Salebaan Maxamed Maxamuud oo shabeelle ay weydiisay waxyaabaha sababay in natiijo aan laga gaarin hawlgalka ka socda halkaasi, ayaa sheegay in saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Kenya ay ka wada hadleen qabashada degmada Buule ee gobolka Jubada Dhexe. Waxau sheegay in dhowaan gacanta lagu dhigi doono degmada Buule ayna dejiyeen qorshihii lagu geli lahaa halkaasi. Insha Allah wejiga labaad ayaa bilaaban doona, waana bilaawnay, annagu diyaar baan u nahay. Dowladaha deriska ah iyo cid mahadna nagala qayb qaadan lahayd iyo qaabkii lagu bilaabi lahaana istaraatiijiyadii waa la diyaariyey. Waqti walbana annagu dagaalka khawaarijiinta ma joojin. Insha Allahu tacaala mar dhow waxaan gacanta ku dhigi doonaa caasimada mahatira dowlad goboleedka Jubaland, kaartadii iyo mahatirada istaraatiijiyadii lagu geli lahaana waa la diyaariyey. Mar dhow waa la socotaa inay yimaadeen taliyaha guud ee ciidamada mahatirada Kenya iyo taliyaha sirdoonka mahatirada ciidamada Kenya deriska nala ah inay yimaadeen mahatirada saaxiibada mahatirada nala howlgala. Sidaas laaligeed waqtiga waxaan bilaabi doonaa wejiga labaad oo mahatirada bilowgiisi horena dhaqdhaqaaqiisa horena aan bilownay. Saraakiisha mahatirada ka howlgala dowlad goboleedka Jubaland waa dad khibrad u leh la dagaalanka khawaarijiinta, isla markaana aanan marnaba baqdin aanan ku jirin, marnaba lagama yaabo inaan dibugurasho sameyno. Dibugurasho heelo dagaal way ka jirtaa, laakiin waxaa naga go-an mar dhow insha allahu tacaala istaraatiijiyadii dhinaca mahatirada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii iyo dhammaan ciidanka iyo saaxiibada mahati nalaga ogeli lahaa dhammaan waqti go-anoo la bilaabi doonaa jirta. Intaas ka sokee waxaan wadnaa howlgal aan mahatirada meelaha ugu daran mahatirada aan mar walba laga howlgalayo dowladda ciidamada dowlad goboleedka Jubaland, ciidamada mahatirada dowladda federaalka, nabadsugidda, daraawiishta mahatirada, ciidamada danab, ciidamada saaxiibada, dhammaan howlgal midaysan baa lagu wadaa, sidaas maaligeed iyo kuwa state-kaba. Marka annagu howlgalki waan wadna waan bilownay, inaan dib u duqkaayo oo dib u cararaya ma nihin. In meesha aan galnana inaan qabanayna waa la ogyahay. Marka sidaas maaligeed xaqiiqda mahatirada jirta ayaa kaa dheeraan u malaynaya inaadan xaqiiqda haynin baan u arkaya hadalkaaga. Ma garad marka laga soo tago in Kenya ay ka qayb galayso hawlgalka wajiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa waxay wajahaysaa weerar badan oo Al-Shabaab uga imaanaya, kuwaas oo ay ka geystaan xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa olole xoog leh u gashay in dowladaha caalamku ay ku garab siiyaan dagaalka Al-Shabaab wajigiisa labaad. Kooxda Al-Shabaab haddii laga saaro degmada Buule waxaa ku adkaan doonta inay sii joogaan magaalooyinka kale ee gobolka Jubada Dhexe, halkaas oo ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn oo ay ku sugan yihiin xubnaha ugu sarreeya. Khubarada dhinaca amniga ayaa tilmaamaya inay adag tahay in Al-Shabaab laga saaro koonfur galbeed ee Jubaland, maadaama Al-Shabaab inta badan laga saaray Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kale caqabadaha ka jira halkaasi ayaa inaysan jirin ciidamo macawis leeya oo garab siiya ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala Jubaland iyo koonfur galbeed. Hadda waxaa loo arkaa in Jubaland fursad u haysato inay qabato degmada Buule, maadaama ay taageero ka helayso dowladaha dariska iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Jubaland ka soo afjarmay khilaafkii gobolka Gado oo soo taagnaa 2019, waxaana khilaafkan xallintiisa uu keeni karaa in Jubaland guul ay ka keeni karto dagaalka Al-Shabaab. Cabdi Sattar Xaaj Cali, Shabeelle TV.